laba qofood ay horteeda ku dhimatay oo badan hadda aan taagana horteeda ah aniga u jeeday nafta ka dhaaftay nafta waxay u dhaaftay wax kale ma aheen anigu nin dawaal ka saayan ahay nin in muddo aan soco karaan ahay laakiin nafta diya si waas ninka walaalkeega intaan soo qabta masuuliyadkeega intaan soo qabta waxa ii diida baddo cimilada xumeed intaas ii diiday bulshada ilmaha aniga dibkii u haya aniga ilmaha waxaan aan oo bariya cidii waalidkii dhalay inay badaas ay ka reebaan xilliga uu xun oo bada qaado ilmaha xilliga uu qaado wallahi hooyadii shalay aan arkay hooyadii oo inta istaagan wiilkii oo jamalkan oo hoosta ku jiro aan u boodi karin aan u soo qabin karin hooyadii taas aan ku xumaad wallahi yani wixii ugu xuma badneed ay ahayd halkan waa xeebta xamarweyne oo kaabiga ku heysa kawaanka lagu iibiyo kalluunka isla degmada xamarweyne ee gobolka banaadir balse shalay iyo maalmo ka hor goobtan ayaa baddu waxa ay ka qaaday ku dhowaad 4 dhalinyaro ah oo caruur ay ku jiraan kuwa oo damaashaad iyo dabaal u yimid xeebta laakiin qadarka uu qabsaday wiil wiilkeega la mid ah oo 17 jir ah ku jiray midka ka 25 jir ah wiilashay la midtiin laakiin sana waxaan u badbaadin waayay haddaan qalab haysla anigoo damaashi ka saayo qalab markaas badbaadi ah haddaan haysla waa gurmada lahaa markaas oo kal badbaadina oo sameyn lahaa ordan sameyn lahaa laakiin intaan jimishaan aan soo fuulay korkaan aan fuulaa wiilkii hortay ku ruuxdeenaya waan fiirinayaa mana qabo kor awood waan leeyahay oo u galo laakiin sana badiya awoodeediya iga tan badan dabaasheega ma dhaafsiisano meesha macna muujada oo hadda ka dumays ma dhaafsiisano saas la jigeeda cunugii aan badbaadin waay wiilka kale hortay ku dhacay asigana sidii oo kale waa badbaadin waay cuur xumadaas oo kale waxaa keenayo qalab la'aan iyo macnaha systemkii dawladdu aan fadhinin intaas aan noo keenayso culayska badan halkan iga dambeysa waa xeebta degmada xamarweyne ee gobolka banaadir oo maalmaha jimcada ay yimaadaan dad u badan dhalinyaro si ay ugu dabaashaan hase yeeshee saameyn ayaa ka dhalatay kadib markii 4 caruur ay halkan baddu ka qaaday laba ka mid ah la soo badbaadiyay sida ay noo sheegeen dad goob joogayaal u ahaa markii ay baddu qaadaysay caruurtaasi maalin kasta hadaba mar dhow hadaba shalay waxaa la yiri macnaha marka waxay ka qaaday 8 ruux oo ilmo ah ay ka qaadaa la yiri beri dhexdaas inta hal qafood ay ka qaaday intana macnaha hal qafood ay ku qaaday ilaa hadda meedkeeda oo la la'yay waxaan ka xusanaa ilmahan oo la soo diraayo badda loo soo diraayo in laga celiyo xilliga badda oo uu xun waaye taasaan macnaha aan u xusanaa waalidkii ilmaha dhalay qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa dhacdada ayaa CBA u sheegay in indhaha ay ka daawanayeen marka ay dhimanayeen caruurta iyo dhalinyarada balse ay naftoodii ugala cabsadeen in badda ay u bareeraan oo ay ka soo badbaadiyaan anigii oo aan ka hadlayo macnaha oo badda halaan sano aan ku jiro oo 5 sano oo macnaha dhex aan degannahay oon ka kalluumaysto oon ka shaqaysto baddaas ma galo aniga ma ku qabaysto yaa xaaladeedan ogahay haddaan qabays rabo markay yaraasho ay tahay aan galaa waa ku qabaysta waa ka tagaa laakiin badda ilmihiiyaa la soo diraa waxaa la dhahaa baddii iskoolay kasoo tegayaan iskoolo lagu ogyahay baddii ay soo aadayaan habartii iskoolay ku ogtahay baddii ay soo aadayaan ayagoo 10 ee ay soo aadaan 3 ama 4 baddii qaadanayay soo dhibaato ma aha cidda waxaan ugu waatoon waa macnaha inay oo ilmahaas ay ka reebaan badda intaasi kadib waxaan la kulannay qaar ka mid ah kalluumaysatada badda ka keena kalluunka si ay uga macaashaan oo khidmadda yar ay ka helaan waxa ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda kow been waa ku sheegaynaa inta waxayn magaalka waxay noqotay inaan qori qaadatid ima inaa meel aas ku hubtid anaka baddaan oo bareynana baddaan yacni cid naga xigta ma jiraan ma fahamtid baddaasna waxay noo soo saartay been mala isku sheegaa waa ku barakaysana way noo dhaantaa waa qiyaas aan la saadaalin karin marka uu qofka u bareero arrin uu og yahay saameynta ka dhalan karta waase haddii uu tiigsado laakiin kooxdan kalluumaysatada ah duruufta ayaa sare kicisay si ay u helaan biilka guriga anii badda 7 sanaa ka shaqeeyaa aabihii ilaa hadda uu ka shaqeeyaa baddaana lagu soo koriyaa halaan kusoo dhamaada ilaahay kuma darnaada doonyahan iga dambeeya maanta iyo maalmaha soo aadan laguma shaqayn doono taas oo sabab u ah xilliga badxiranka oo la gaaray waxaana ay arrinkan saameyn ku yeelatay kalluumaysatada iyagoo sheegay in aysan taas macquul ahayn waxaa sabab u ah sida ay ii sheegeen in qoysaskii ay ka soo tageen quud uga soo raadiyaan baddan taasina ay keentay in nafsadooda ay khatar geliyaan
باهنا وجلنا سبده حيرن وحكى لماها وحكلنا يو روح ذي ذي عياله السجايو سدي ذي تمن عياله دوين ذي جوكتا سدي ذي تمن كي عيال يعني وح برشي السجايان أنا جاي وح برشي السجايان اسبتال يج السجايان وح عنا الله هاينا إله سبحانه وتعالى أنا قد شيء زاري أنت سبحانك كفكرة يا سعيالك سك صبح لاين مستقبل أهل لاين ساسا أنا جاي بده أقول منا يا أبو ذا وكلمة ستاد حمر وينيس مالي لا أكلونك وسو جلاب تقودها بدا يغو استعمال يدون يها إذن مقدا لكن أرين تعجيب كله أياء إني أوكيهين هاليستا أي أبريرين وحد أي كوبيغان تهي حلقة بدحيرنك حقاقة يغونا أي أويقانان إزيب ما داما هاي أدى صدمة أي دور شير سوسارتي ديكنينو عبد القادر محمد CBA مغالا دا مقدشو كان يوا بريمير والد لعبو قدر صاحب كهذا وغو أديغو ميل كستا كو بحبي لشا ودير هانا لغاقة صدر ميل والبا كمامولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماري كون هرماري نولو شادة نقالي بريمير والد.